salaam alaykum raxmatullaahi wabarakaatuh wa salaam dhammaan dadka halkan ku jira waxaan rabaa inaan ka hadlo arin labada maalin aad buunbuunayseen oo ku saabsan moodeeriise runtii horta marka hore intaanan ka hadlin arrinta moodeeriise waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadheeda hodan gabadheeda hodan waa afar jir waa afar sano iyo lix bilood ee jirta 2017kii agoost ee dhalatay dabayaaqadeedii maxaa ku soo haray gabadheeda waa ilmo yar maxaa la ii sheeg oo waa ilmaha oo marka banaanka loo soo saaray inay iska ciyaaraan inay iska baashaalaan inay maxaa la waxay doonaan sameeyay ilmana makula tashanayaan anina waxa adduunka ugu necbaa waxaa waa mataqaanaa soomaali aniga meelaa ka gala waayey inay gabadheedana kusoo darsanto oy gabadheeda aflagaadeeyaan aniga waxaas waa ka necbaa adduunka ugu necbaa fanta aniga waa adkaysan karaa lakiin gabadheeda waa ka xanaaqaa in wax laga sheego waa caruur ma yaqaanaan anyways hodan iyadaa rabtay ayadaa u ordaysay markii tan muddo loo soo gudbo ani attentionkayga dhanka muwadama xiga dhanka hodan waxigu aan celcelinahay marna inay dhacdo a ka celinahay meesha jaranjaro ahayd oo dheer oo gacanta aan ka hayo maxaa la islahaa gabadhii kaa dhicin marna maxaa la ishegana zaa-id u ciyaarta aan diidayo maxaa la dadka aan kaamirooyin kula soo wada jeedeen oo xitaa ina anay duubtaan inay hodan duubtaan ay ka xigeen maxaa la isheeg si ay hadhow ceeb uga dhigaan ani waan garanaa dadkaa ma fahamtay anyways muwadana maxaa ku saaray gabar yar oo abtu ahay waaye gabar aad u yar waaye gabar aan jeclaha waaye maxaa ku saaray intaasna markii laga soo gudbo oo hadalkaasoo dhan iska dhaafan mataqaana in haddaa u baahan inaad dad bahdilo dad maxaa la ii sheegay aniga aan arkay oo hadda kore iyagoo iceynaya inaan arkay oo waaweyn oo soddon jiray inta fadhigay igu imaadaan aan ki istaagaya aan salaamayan laabta gelinaya mafahanta anigu waa qalbi fiicanahay mana aqaano ana ixtiraam badan ahay hebel ka arsiy hebel bahdil hebel bahdil haddaa u baahnaa dad ku nuuraya meesha way joogaya mafahanta oo ka arsan karo isku fac maxaa la ii sheegay iga sii waaweynaayeen oon bahdili karo mafahanta gabadhaasna gabar abti u ahay waaye gabar yar waaye gabar aan jecel lahaa waaye anyway soomaaliya qalbi xumada idinkeedu ku jirta caruurta ku beerina ana og inaa maxaa la ii sheeg waxbo yacni aysan bahdili waxaas iga ahayn oo aniga meeshaan gabadheeda ilaalisanayo haddana ma rabo inaan qalbi xumadeeda ka qayb qaato oo yacni dadka xumeynaya inaa aniga qayb ka noqdo ma rabo abti very sorry aad iyo aad uga raali noqo wax walbo dayax dunushkaasoo gaara abti very sorry aad aga xumahay igaraali noqo thank you